wad fastac bimaa tu'mar go-aankaa ilaahay wada hala mid noqonin nebigii xuudku liqay xuudku waa bahalkan weyn waxyaabuu ilaahay abuuray ka u weyn weeye noolaha de laga yaaba 20 mitir inuu noqonayo dherarkiisu ballaarhkana hadalkeedaba daa ee badaha ku jira maraakiibta qallibaya bahalkaasaa liqay fakaana imtixaanu waxiidan fii nawci imtixaanka nebiga la mariyey imtixaan noociisu la yaab badnaa buu ahaa sidaa daraaddeed ba xadiis saxiixa nebigu wuxuu ku yihi sala allahu calayhi wasalam qofna yuu odhanin ana khayru min yunis ibni mata anigu waan ka khayr banaday nebi yuunus yuu qofna odhanin sida loo imtixaanay cid loo imtixaanayba ma jirta bu dee balbahalkaasuu calooshiisa galay oo uu ka soo baxo uu ka soo nabad galay maxaad u malay marka isagu hala mid noqonin markii nimankii ay rumayn waayeen ayuu ciil iyo cadho daraaddeed iska cararay iyadoo ilaahay aanu fasax ka helin buu ka cadhoodo uu iska tegey kadibna dee qur-aanku qisadiisa dhowr meelood buu ku sheegay marka wahuwa makduum makduum waa isagoo mahmuuma oo murugaysan oo iyagii u ciil qaba oo cadho qaba ayuu ka cararo uu iska tegey idan la-aan bahalkaasaa liqay markii dambena falabitha bahalkaa calooshiisii buu maaragtay ayuu galay oo dee ilaahay baa ka soo saaray uu ku nagaan lahaa ilaa qiyaamaha tasbiixdii uu ilaahay u tasbiixsado u toobad keenay baa ilaahay kaga soo saaray fanaadaa fi ulumaat an laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aaalimiin ilaahayow iskuma jiraan arumi anaa gafay buui anaa gafay markaa imikana waa kuu qaylo dirtay bartaasaa ilaahay uu ka soo saaray marka uu degdegay adiguna ha degdegin diinta halkaaga ka wad wax kasaabaha kugu soo gaadhaan ilaahay baa wuxuu tilmaamay nebigaa isaga ah markaa hore ha gafa laakiin soo noqodkuu soo noqday baa ilaahay ugu nicmeeyo waxau ihi lowlaa an tadaaraka haddii aanay gaari lahayn nicmatun min rabbi nicmo ilaahiisa ka timid lanubida bilcaraa waxaa lagu tuuri lahaa badda qoorigeeda isagoo wahuwa madmuum ceebaysan ama eedaysan marka nicmada ilaahay uu siiye waxay ahayd towbadii oo waafajiyey iyo garawshiyaha ah iyo ducada makruubka qofka kurbaysan ducadiisiiba ilaahay u waafajiyey kolkaasaa nabadgelyadii ilaahay baa gaadhay ilaahay baa nabadgeliyey inuu ilaahay addoonka toobadda waafajiyo iyo inuu nabadgeliyo labaduba waa nicmo alleh nicmo ilaahay markaasaa ilaahayna uu halkan keenay waxaa lagu tuuri lahaa badda xeeligeeda oo miyaan imikaba badda xeeligeeda lasoo dhigin waa lasoo dhigay laakiin waxaa la soo dhigay wahuwa hayru madmuum isagoo aan ceebaysnayn oon eed lahayn fanabadnaahu bilcaraa badda qoorigeedii waa la keenay oo way jirtaa laakiin waxaa la keenay wahuwa hayru madmuum isagoo aan eed lahayn ee nicmadii ilaahay ay heleesho marka sifadii iyo mawsuufkaa wada socdo oo haddii aanu toobad keeni lahayn badda qoorigeeda wuxuu soo gaari lahaa banaanka lagu soo tuuri lahaa isagoo eedaysan dee inkaar weeye qofka ilaahay ka eedaysani laakiin iminka baddii dabadeedii waxa la soo dhigayo xeebtii isagoo ammaan leh oo ilaahay u toobad keenay subxaana wa tacaala marka ha odhanin labada aayadood ee midina sheegaysa in berriga la keenay tanina ay leedahay berrigaa la keeni lahaa miyaanay iska hor imanayn iskaba hor imanayaan fajtabaahu rabbuhu fajacalahu min asaalixiin ilaahayna wuxuu ka dhigay intuu doortay kuwa wanaagsan gaalo ayaa ilaahay xusaya haddaba siday nebiga ugu cadhaysnaayeen calayhi salaatu wasalaam ilaahay khalqigu abuuray ama bani aadamka qofkii ugu fadli badnaa ciddii soo gaadhay oo weliba carabi iyo ehelkiisii ka mid ahaa cadaawadday la galeen baa halkan ilaahay uu sheegaya caqiidadu khatartay leedahay qofka caqiide ku kala tagtaan inaanu ahayn qof la miciinsan karo ama la tirsan karo ayaa tani ay ku caddaynaysa alaa mawaalaata bayna kaafir wa mu'min bal ehelkiisiibaa halkan ka taagan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku naceen diinta iyo qur-aanka iyo waxyiga ila markii horeba waa kiinankooda ahaaye wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim gaaladii waxay u dhowaadeen inay indhahooda kugu legdaan layusliquunak layushricuunak inay isha kugu legdaan lamaa samicuu dikr mar alla markay qur-aanka gaalo u maqlo sidaasuu kuu eegayaayo waxaad moodaysaa inay yihiin qaar qumayiina qumay mataqaana oo ku cawriyaya marka ayadda waxay sugaysaa bay leeyihin culamaadu tafsiir ishu inay jirto waxa la idhaahdo iyo cayntu macnaha in wax la cawri kara ayaddu bay caddaynaysaa oo inay ku cawriyaan bay u dhowaanayaan carada iyo xiqdiga iyo xasadka hayeen ile qofkan caayinka had iyo jeer ama qumaygu
qofkan buu xaasidaya xasadkaa daraadii ayaa uu ishaasi ay ka dhacaysa iyo leebkaasaa ka siidanaya shucacaasaa ka baxaya kaasaa dabeetana dhibkaasaa ku soo gaaraya alcaynu xaqun walow kaana shayun yasbiqu lqadar lasabaqat lcayn calaa macna xadiid diintii saxiixa nebigu wuxu uhi ishu way jirtaa way suganta qadarka hadduu wax ka dheeraynayana iyadaa ka dheerayn lahay lakin qadarkan waxba ka dheeraynayn alcaynu tudkilu الrajula اlqabr watudkilu اljamala alqidr isaguna xadiidka loo saxiixa ishu awrka dherigay geysaa ninkana qabrigay geysaa macnaa qof baa la ilayn karaa masuu dhiman karaa awlna waa la ilayn karaa sia la gowracaya la cunaya laakiin dee waxaa jiro maaragtay aynu ku qanacsannahay wuxuu ilaahay qadaraa unbaa cayntu ay ku dhici kartaa ama caynta hadduu ilaahay qadara haddaanu qadarin ma dhici karto waa waxaan qofku ku dhufanaya oo kale un waxaa kaloo jirta adciyo badan oo nebi maxamed ka sugan sala allahu calayhi wasalam oo uuna baray siyaabaha lagu maarayay ka mid tahay qofku marka uu wax arko ee waxa uu ku farxo ama la yaabo waxuu isagu leeyaba ha ahaadee ila isagaaba ka dhici kartaa wixiisa ku dhici kartaa dadkiisa iyo dunyadiisa maa shaa allah tabaaraka allah waxyaabaha lagaga hortegaya ka mid iyo ducooyinkii kale nebiga ka sugnaa calayhi salaatu wasalaam cadaawadi halkaasay gaal ka gaadhay waxaanay odhanayaa waa majnuun nebigu wamaa huwa ilaa dikru lcaalamiin qur-aankuna waa xus iyo wacdi iyo waanu u yahay khalqiga caalamka ku nool oo dhan aayaadka markaynu dib u eegno waxa aynu arkaynaa salaadu qiimaha ay ku leedahay qofka aayihiisa sujuuduna markuu qofku sujuudsanya weliba salaada meelaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay sujuuddu arkaanteeda aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid addoonku markuu ilaahay ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay marka maxaad ilaahay wax kaga doonaysa haddaad diidda inaad xubnahaaga halkii u sharaf badnayd iyo sujuuddii aada u dhigto waxyaabaha aayadahay nusuustay daliishadaan weeye culimada islaamka iyo fuqahada ku tegaya qofka sujuudi waaya inuu gaal yahay waa taan ilaa la naaray kuwii sujuudi waaye marka iska ilaali adigoo caafimaad qaba oon cudurba ku hayn wahum saalimuuna buu lahay waxaad ku marmarsootay aan haynin inaad sujuudi weydo nasiib darro weyn weeye aayadku waxa ayna barayaan ama ay noo sheegayaan ilaahay cadhada uu gaalka u qabaa inay weynti bal adigu hanjabaada eeg halka u dambaysa fadarnii waman yukadibu bihada alxadiid maxaa hanjabaada ka weyn sanastadrijuhum min xayثu laa yaclamuun nin meel madax ka ah oo madaxweyne hadduu mid shicibka ka mida yidhaahdo idaacadda intuu ka sii daayo aniga iyo hebel isukaaya daaya daqiiqaduu kaga cararayaa waddanka meeluu maray la arki maayo uu firdhanaya bal maxaad u malaynaysaa ku ilaahay yidhi aniga iyo isaga isukaaya daaya ilaahay weynaa anaa la dagaalamaya baa ilaah wi kaa hayga muslixina hana iga qabanina kol hadduu imaan laawaya awoodda ilaahay uu siiyo ummadaha ha ku lugo-in imaan laawuhu waxa uu hayo ee maala ee awooda ee caafimaada waa istidraaj waa ilaahay baa ku lugoynaya waa loo seeto dheeraynayaa dabeetana araxda laga jibinaya wa umli lahum ina kaydii matiin in allaha la yumli lilظaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflitu wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya ظaalima ina akhdahu aliimu shadiid waxa ay maanta gaaladu kala wadaan waa loo seeto dheeraynaya markuu ilaahay qabto boqortooyadooda iyo dowladahooda iyo dadkooda waa la waayaya marka ha u arkin tamkiinta iyo awoodsiinta muslimka iyo tagaalku inay isku mid yihiin waa tamkiinu aridaa iyo tamkiinu istidraaj bay kala yihiin cimrigu qofka hadduu cimrigiisu dheeraado laakiin camalkiisu xun yahay waa inkaar qabe khayru naasi man daala cumruhu waxasuna camalu dadka waxa u wanaagsan qofka cimrigiisu dheer iyo camalkiisu wanaagsan waxa u shar badan qofka cimrigiisu dheer yahay ee camalkiisu xumaaday nasku wuxuu ina barayaa shayga la yidhaahdo dacwaddu inay tahay maxfuufun bilcaqabaati walmashaaq qofku markuu diinta wado khayr wado duruuf adag caqabado adag ayaa soo waajahaya ilaa wax qaaliya buu sidaa dad baa markaa xaasidayoon ogolayn taasoo dagaal kula jira markaa inaanu qofku didin oonu buubinayn dadaalkiisana uu wado diintana ku lexe jeclaado xikmaddana ogaado aad bay muhiim u tahy towbadduna mar walba waa muhiimo ilaahay wuxuu ambiyadiisa ku ammaanay towbadday towbad keeneen nebi aadam nebi muuse nebi nuux nebi yuunus nebi moxamed qur-aanka dib u akhri mid walba waxyaabuu ilaahay ku ammaanayo towbaddaa ka mid a waa ambiyadii ilaahay inagoo dembaabaynana maxaad u malaynaysa habeen iyo maalinba waa waajib waxa toobadda
towbaddu waa waajib habeen iyo maalin shayga la yidhaahdo xasadku waa cudurrada dilaaga ah ummadahana kaasaa dilay qalbigaaga ka ilaali ogowna gaalkaa hore siduu nebi maxamed u xaasidayey ma u malaynaysaa gaalka imika joogaa inuu kuu subkayo xasadka kaa yaraynaya adiga ha qaldamin cabdoo qalad xisaabiyay kugu dhicin gaalkii nebi maxamed la joogay isku qolada ahaayeen ayaa sidan u xaasiday ilaahay uu ka warramayo sidan ugu cadhaysnaa dee ka imika inaga alaab roona inaga awood roonna xiqdi iyo xasad iyo af iyo adinba uu isku daraya oo adiga arkaya muslimka waxay ku samaynayaan idan markaa mowqifkaaga inaanu leexanin iyo caqiidadaadu iyo waxaad ka aaminsan tahay kuwa ilaahay inooga warramay intaas inaanay baydhin baa muhiima wallahu aclam